السلام عليكم ورحمة الله. كوني ومعلومات كوكوبان وانسو أروشي وكساب سنوليا شكل قدسا يسيد عجيب كاو إلهي وأبوري أما أودها أوسيي حد كأودحي ودن كتشيك ريبابليك إيو جرمال كايا وحا آقيا دا كنول ديرو لكن أرنت ياب كايا وحا يتهي إن ديرو إنك هالكاس كنول أي سنك قدبين حد كفوران إي آن حرنين oo deerada ku nool xadka Czech Republic uma gudbaan xadka Jarmalka. Deerada ku nool dhanka Jarmalkana uma gudbaan dhinaca Jamhuuriyadda Czech. Oo sababtu waa maxay? Si su'aashaas looga jawaabo waa inaan dib u milicsanaa taariikhda, khaasatan xilligii dagaalkii qaboobaa oo shucuuyadu u talinaysay Czechoslovakia. Xilligaas ayaa waxa ay xadka ay la wadaagaan Jarmalka ku xireen siligyo korontaysan. Taas ayaa waxa ay keentay in deerooyinkii aagga deganaa inay ka fogaadaan xadka korontaysan markii ay deerooyin badan halkaasi ku baqtiyeen. Haddaba 30 sano ka hor ayaa derbigii korontaysnaa la furay, laakiin ilaa iyo maanta deerooyinkaasi xadka ma dhaafaan, iyadoo xataa ay dashoodu aysan u dhowaan xadka. Saynisyahanno ayaa deerooyinkaas ku xiray qalab ay kula soconayaan dhaqdhaqaaqooda. Sidaas ayaa lagu xaqiijiyay in ilaa maanta ay deerooyinkaas xadka furan ee labada wadan u dhexeeya aysan isaga kala gudbin. Shimbirtan oo ah guumeys, Northern Pygmy Owl Englishkana lagu dhaho, waa nooc ka mid ah guumeysta oo jirkoodu uusan weynayn, taasoo keenta in mararka qaarkood ay soo weeraraan shimbiro koox koox ah oo raba inay ka kacsadaan meesha ay fadhido amaba ay ka xoogaan dhulkeeda, iyadoo mararka qaarkoodna indhaheeda weerara maadaama ay tahay meesha jirkeeda ugu daciifsan. Haddaba guumeystan ayaa waxa ay madaxa gadaasheeda ku leedahay wax loo maleeyo inay yihiin indho dheeraada si ay u ilaashato indhaheeda caadiga ah, oo haddii aad gadaasheeda joogtid waxa u malaynaysaa inay ku soo fiirinayso oo ay leedahay indho dheeraada. Labadan cayayaan ee soo socda waxay u egyihiin quraanjo, oo marka aad aragtid waxaad u malaynaysaa inay yihiin quraanjo caadiya, laakiin markaad si fiican ugu fiirsatid ama lagu sheego ayaad garanaysaa inaysan ahayn. Midkood waa nooc ka mid ah jirraqaaga ama cricketka oo intaysan isu beddelin jirraqaa weyn marka ay ukunta ka soo baxaan, waxay u egyihiin quraanjada oo aan laga aqoon. Cayayaanada ayaa badankood intaysan weynaan mara dhowr marxaladood, sida in duqsigu yaraantiisa yahay dixri markaa kadibna isu beddelo duqsi, iyo balanbaalista oo dirindiir soo marta. Haddaba waxa kaliya ee aad ku garan kartid ayaa waxa ay tahay inaad u fiirisid lugihiisa dambe, markaas ayaad waxaad arkaysaa inaysan u ekayn lugaha quraanjada ee u egyihiin lugaha jirraqaaga ama kobajaaga. Jirraqaagan ayaa waxaa Ingiliishka lagu dhahaa macroxiphus, waxaana uu ku nool yahay Koonfur Bari Asia. Kan labaad oo quraanjada u egna waa caaro boodbooda oo iyaduna aan laga aqoon quraanjada. Caradan ayaa waxa ay aad iyaduna ugu eg tahay quraanjada iyada oo degta meelaha ay quraanjadaasi joogto. Caradan dhadigeeda ayaa u eg quraanjada, halka labkana loo maleeyo inuu u eg yahay quraanjo quraanjo kale afka ku sida. Quraanjada ay caradan isu ekaysiiso ayaa waxaa la dhahaa weaver ants. Caradan ayaa iyaduna waxa ay ku nooshahay Shiinaha iyo Koonfur Bari Asia. Mar walba oo aad u fiirsatid abuurta Ilaahay ayaad waxaad arkaysaa arrimo badan oo kaa yaabiya. Intaas ay noogu joogto macluumaadkii aan maanta soo aruurshay. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.